xaflad siyaar sara loo soo agaasimay isla markaana lagu abaalmarinayay tartan aqoonyahasha ka qaybgalay bishii barakeysnayd Ramadaan aynu ka soo gudubnay oo ay qabanaysay idaacadda Radio Warsan isla markaana ay taabagelinaysay ururka Garab Walaal ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ururka Garab Walaal ayaa waxa uu yahay urur samafale ee ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka qabanaya deegaanada Koonfur Galbeed dhiirigelinta baaxadda waxbarashada, caafimaadka iyo dadka tabaaleysan. Xaflada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka degmada Baydhabo, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo iyo sidoo kale aqoonyahanka wax garad. Waxaan ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka Garab Walaal Saciid Sheekh Shuaib. waa ilaahay in soo galo oo ay waan xagga la soo galaya marka ay rubitaan kiila ma ku biin sana waqti ilaahay qadar in la jeero oo walaalay waqti ilaahay adam beera in dhowr falaan soo galo laakiin ilaahay lahay hatta in soo galo geeyay inay nus koyn barnaamij ku in iyo noo gaab gabayna kuma in barnaamij ku ko in intee garaare garab walaal soo toos antaa diirasi. Waxaa sidoo kale goobta khudbada kala duwan ka jeediyay dhammaan marti sharafti ka soo qayb gashay xaflada maanta lagu abaalmarinayay xaafadahii ku guuleystay tartan aqoonaadkii bishii barakeysnayd Ramadaan ayuu ka soo gudubnay. Runtii adduunyada walaal ka tartamo way waayeen. Hay'adda noolal dadka in korlan gaal horumar iyo walaal sheega dowlad kasta adduunka walaal ka tartamo hay'adda dadka noolalyo ini korlan qaado way marka aqoontan way ku mid tahay waxyaabaha oo dadka noolalyo wal ku bedelo oo koran qaado laakiin ahaan iyo walan ku bedelaysa muuqaal ahaanna walan ku bedelaysa marka way marka muhiim ah in la dhiirigeliyo tartanada oo yacni aqooneed dhiirigelinta way hagalaatay dadka oo ganacsatada ah ama kambaniye ama maamulka inoo taageera markii oo tartanka u sii dhamaad feeda taageera warsuud mee arnayte ku ahaa dadku waa arin le intii tartan aqoonada suubi maadaama hadda korona suubini soonkii saddexaad idaacadda Koonfur Galbeed dadka taageera ayna ku hayni waa arrimay aan lana tartana taabageli warsuud mee may ka dareen siyaasi marka mas'uuliyad iyo isaaran iyo juhdiga iyo dadaal iyo kabiyeen si dadka deegaanadu la dhiirigeliyo fadhi walbarashada la horumariyo fadhi ana ma baa eray dadkii ku guuleystay in tartankii Ramadaanka ee cadde wasan ku daray raay dadka dhammaan intii bad aan ku qayb galay tartankaas oo tuman ka xafadood oo meel lama hayo labaatankii qayb oo aan ku qayb galay labaatankaas waxaan meel hayo dhan wada guuleystay. Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab oo halkaas ka jeediyay munaasabad dhinacyo badan taabaneysa asagoo dhiirigeliyay dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale mahadceliyay ururka Garab Walaal oo kaalin lixaad leh ka qaatay taabagelintii bishii barakeysnayd Ramadaan ee tartan aqoonaadkii ay qabanaysay Radio Warsan. Tartan aqooneedkii oo baniso laha goobadii oo Radio Warsan goobtii in geedka mid gabagabaya Garab Walaalniya dhiiri geliyay halkii joogniya inta sakarlaansha mamnuud marka tan yahay dowladda siyaasi hadal weynu hadal la weynu meel dheer la qol hadale marka idan maasintin Garab Walaal siinna halkii geeg iyo guud ahaanba ururka idan marna ma dambadiyaan ee wali kale idan kuma naga fadeeyaan inaana si kulo dhif gala tartan aqooneedkan oo geedgelgelin siiyay sadiidi afrood shan gudi sadeen xaafad wadajir iyo naafad daad salaam iyo naafad nideed kaalimo iyo kushaal jaraan horiban ninki sheegatan abaalmarintaba la kushaayi doona wali siin sheeganaya dhalinyaro dhammaantii iyo mas-uuliyiinta kale oo inta buqiib gale oo waalgoradka ah wali u ahaa runtii ahantan aan la kafaano dadaalka marwilka oo aqoonyahaniinta oo deegaanka ku jeedan oo degmada Baydhabo ku jeedan afgaaniinta iyo dhammaan dhalinyarada kale oo dalka ka noolba runtii wali u ahaa Baydhabo siduuna tigeekun haysanaa
Afladan ayaa waxa ay tahay xafladii afaraad oo sanad walba ay mar qabtaan ururka garab walaal iyagoo shahaadooyin iyo abaalmarin ay ku gudoonsiiyaan baxda ku guuleysta tartan aqooneed bil walba oo barakeysan oo tartan aqooneed ay qabato Radio Warsan. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, magaalada Baydhabo.